warkala maanay waxa la yiri in kastood ha waawada hordada hodan la loolayso meel maran markaad haabataa lagu hungooba in kastoo hadoodilan yuhuu kaaga hira taago hardacaarka geedkii ah waa lagu hungooba in kastoo sidii hogalunkado ama saheegeeyo ilaa ciise roob samalaha lagu hungooba in kastoo adduun hodan ka yahay heeladku u buuxo hoodu bixay laga mutaa lagu hungooba in kastoo hablaha ugu castahay ama hubqaad leeday baalidii hanaan quruxsan waa lagu hungooba inkastoo aan weynaan bulshadu u hanqaltaagayso mas'uulkan xilkii hana nin baa lagu hungooba hahooga booso waxaa kaloo la yiri lama hubo hal fooftaa inay caawa soo hoyaan warna miyow may kala leeray hereero hoos goobban leh in oor hergalo hoosis hunduro hemin lahay hal dajiga jirtooba leerina kahema beeli maday warkaaga xabad kama fahmina waxa kaloo la yiri hoggaankiisa waa eersan jiray qoon haba usani war waxa kaloo la yiri hadaan diindo hadalkayga habeen wacan nasiibkayga halkaygan ku sugaya allah ilaahay waa sax laakiin gaboosa waxaa loo bedelay ninaadiido warankayga awaraysa bitigayga mehaygan ku koraha war waxaan maqli jiray shacaylkani hawraye hantaaqada igu wade xidigaa hirarkooda iyo hawada igu gooyaye hibasho wehel iga dhigay hadmuu ii dhigay cagaha warwar ma haysaane doorashadii hawadaasay maraysaa ha layidhi bilaawatay war ma cirkay ka hilaacday madaynila laga dhagax dhigay war ma xusaaska juun iyo juulay bay ka soo hormartay war horta madaxda maamul goboleedyada markastoo ay doorasho soo dhowdahay eelboorka maxaa safaf dhaadheer loogu galaa aryaanaha horta mugi doorasho soo dhowaato madaxdu waxay dibadda ugu kala ororodaa dee way qaraab tagaan buryaada waa waalantiina warkaa naga dhexgelinine ra-iisul wasaare rooble degmada daynuulu damaashaad iyo dalxiis iyo soo dhoweyn uga qayb galay war langamadi beertis aaranto damaashaaday ha hooli iswadi mir dhalayhe war ma guddoomiye jeneraal jacfar baa ku soo dhoweeyey war hawl wadaagna ma booqday war wax laydinma sheegi karee ra-iisul wasaare rooble daynuule khudbadu ka jeediyey aryaa ra-iisul wasaaraha waa ogdhaa in faras rooble la yidhaa heer daynuule guddoonsiiyeen laakiin waxay ugu dareed mugay dhaheen faraskaa nooga taga maysid war ra-iisul wasaaraha faraska ha ka tagan la yidhi talow xaggeebu ku haynayaa ma madaxtooyada war madiidaha diroogda bulud bruuf walan hayna maka dareere koraana ree daniel fayiskii hasiyaan ra-iisul wasaaraha bulud bruuf ha ayahe war madaya waad falan tahay ma baabuur baad mooday sidee faras bulud bruuf u noqdaa war waadna wareeriseen ra-iisul wasaare rooble wuxuu yidhi doorashadii waa bilaabanaysaa dan gaarana kamaliyiiyo cadaalad inay u dhacdo ayaan ka shaqaynayaa laakiin waxaa iigu yaab badnayd markii uu yidhi ra-iisul wasaarihii hore xasan cali kayre iyo madaxweyne farmaajo hadday tartamayaan doorashadan waa u sinaanayaan aryaanaha ra-iisul wasaare rooble madaxweynihii lamada bilood raadihaaya iyo madaxdii kale minowsi maayo cadaaladow sheegta waase la arki doonaa ama reer dayni leegu moosan dhakaayihe ra-iisul wasaaraha reer daynila ma u qaadeen roblow roblow ma rumba ma rumba lays wada raacye ma rumba ma rumba warsan baloosho soo dhawayntii ra-iisul wasaaraha ee daynila ka qayb galay waxa uu yidhi ra-iisul wasaare rooble sidii lagu magacaabay nagama qaadin ra-iisul wasaaraha usul goob moosa koljaylan dhekihe wuxuu kaloo sanbaloolshe yidhi ayaantii hore dadku waxay kugu xaman jireen nimaan tale ka goyn inaad tahay laakiin hadda waxaa la ogaaday inaad tahay nabadoon soo daahay aryaanaha khayraa la dhihi jira waa gaay soo daahay rooblana nabadoon soo daahay miyaa laga dhigay war ra-iisul wasaare rooble wuxuu warkiisa ku soo gabagabeeyey sidii hore u dhihi jiray walaalayaal soo dhowaada soo dhowaada walaalayaal anaa idiin jooge dad israaca oon kala raysa karin runtii waa inaga naxow u dhihi waaye warwar ma haysiine soomaaliya waxay safaarad ka furatay aserbaijan war xidhiidhka aserbaijan wuxuu soo kordhin doona ma ogiye kuwa nooga sokeeyaa xidhiidhka loo jaraya safaaradda aserbaijan laga furay waxaan ku soo xasuustay waxaa la yidhi lixdameeyadii markii midowga afrika la samaynayey xarunta midowga afrika waddanka ay noqon lahayd ayaa waxaa ku tartamayay senegal iyo etoobiya madaxweynihii soomaaliya aadan cabdulla cusmaan ayaa wasiirkiisii arrimaha dibadda cabdulaahi ciise wuxuu weydiiyey cidda mudan dowladda soomaaliya inay codka siiso wuxuuna ku jawaabay cabdulaahi ciise senegal baan codka siinaynaa maadaama etoobiya aan colnaho dhul naga haysato madaxweynihiina wuxuu ku yidhi oodkaa dheer kuma dhaxan tirtee abaalka senegal iyo waxyeelladooda toona meel ay inoo soo maraan ma haynee etoobiya codka sii wax kastoo naga
dhaxayba iyada aan daris nahayoonan suuri doonine warwar ma haysiine gudoomiye ku xigeenka gobolka banaadir ee amniga iyo siyaasadda Cali Yar Cali maanta magaalada Awshidnayd Facebook ana Awshidnay waxaan la ogaaday taageerayaasha madaxweyne Farmaajo inay Cali Yar hoos imaanayeen diyaaradii oo meelaha ka haasay warwarka ayaga dhex geline dhalinyaro 600 ka badan ayaa xafad u sameeyay Cali Yar Cali oo ay dhayn waxaan ugu mahadcelinaynaa wax qabadkiisi isaguna meesha soo ka cadeeyay ila musharax liban yahay war Cali jeeb ku jira la dhihi jiray maanta odagii isaga ka taageero badan miya dhahdeen horta abdii kuuswaa kan suudka oo rax kuleedkan isku dilay ma dhalinyarada Cali Yar soo dhaweeyso kamidahay warna miya walaa kulli hal bariyahan ba Cali Yar Facebook in sidanaay walina ka goranayay abaal ninkii galaa in loo gudaa garweey war war ma haysaane madaxweynihii Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wuxuu la kulmay guddiga doorashooyinka Soomaaliland waxaanu uga mahadceliyay qaabkii wanaagsanaa ee maamulka doorashooyinka waxa kale oo mahadceliyay hay'adaha amniga hay'adaha maaliyadda waxa kale oo si gaar ah ugu mahadceliyay saxaafadda warwar ma haysiin ee doorashadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dib ayaa loo dhigay waxaana la yiri xisbiyada mucaaradka ayaa ka dacwooday xisbiga talada haya oo yiri waxba la isdaba mariyay war madaxweyne Muuse Bihi doorashadii uu qabtay adduunka iyo Soomaalida ma sumcad buu kaga helay war madaxweyne Farmaajaba doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal ah sida Soomaaliland oo rabay inuu qabtay mucaarad qaran dumisaa ka diiday horta taageero fiican waa taa Cabdi Kuusow laakiin xiqsanaantii xogaga wadaniinta lagu yaqiinaa ka dhiman war war meesina baarlamaanka Kenya iyo kan Soomaaliland waxay dhahayaan waxaan sameysanaynaa guddi isku xira labada baarlamaan ma la isku diray war doorashadii Soomaaliland gabdhaha waa laga waayay xuquuqdeenni ma lagu xad gudbay ma gabdhaha kamid ahayd war wala weynay doorashada Soomaaliland wax ka barta war gudoomiyaha sawirada Soomaaliyeed dalab wuxuu yiri doorasho qof iyo cod ah dalka laga qabto ila meereysadana ha laga daayo war dhaaya war ma haysaane waalidintii wiilashoodu maqnaayeen wali waa banaan baxayaan taageerayaasha dawladduna waxay leeyihiin arrinkan waa la siyaasadeeyay dadkaana waa la soo kicinaya mucaaradkaana dabkaas sidaya war hadda ma waxaan naga dhaadhicinaysaa wiilasha mucaaradka diray war waalidiintu warkii wasiir dubbe ma ku qanci waayeen war abwaan guura wuxuu yiri waalidkan kurbaysane wiilashii laga beeray wadnahoodu tabayo wacaalkooda u baahan wasiiraan xog ka ogeyn warkiisa kuma qancayo welwel uga maharaye hooyada walbahaartay waayeelka hor fariisto jawaab waafiya siiya sow kuma wacnaateen arrintaa waxaa la yiri wixii aan rumayn rasiya u dambaysay kala maana mugay meel kasta baarta xaqiiqadu waxay tahay ilmaha mugi la qaadayaba inaan run loo sheegin mugi la qaada kadibna inaan run laga soo sheegin meesha ay ku maqan yihiin naftir kaarana inaan ilmaha run loogu sheegin wararka u dambeeyana waxay leeyihiin horta dagaal tikre inay ka qayb galeen cadayn looma hayo oo ku tiri ku teeno u badan yahay warkaasu laakiin waxaa la yiri afa warkii ilmaha lacago ka raba madax furashayna maha u joogaana tababar mu koro u dhamaaday warana waxaan hubaa afa warkiintu jabhad ka ahaa qofkii jabhad ahaada isbaara kama maarmo oo hadda afa warkii magafu isku bedelay miya sahara liibiina ma degi arriyadaha aamusnaan waxba tari maysa ma waan hore loo dhihin Eratheria eda tal indhi caalamka arkeen Eratheria eda tal indaha caalamka arkeen haye warta macallana fowrqi saaxiibtinimadii madaxweynaheena ma gooyi war meeho anbaahan hadal wali doono ma ku taraa waleeri war ma lahayteen isku qabteen war war ma haysiinay dhusmaray maxal waxa ka dhacay niman dharka ciidanka wato oo wajiga soo duubtay ayaa dad ku dilay waafiyo dhacsaal miya ku soo sheegay Faarax Cabdi warsame Faarax ayaa waxa uu arkay askari xadgudub sameynaya markaasuu wuxuu yiri ciidankan naxariista ku jecelahay warada siyaasada ku saxraanteene adduunyana jacaylay noqotay na dhageysta war ma jacayl jacayl dhaafayba jacaylkaagu sarreeya dadka waa sirqiyaaye intii aad soconayso noloshaadu sugnayd ama aad ka sarreyso daadii dhaaftay saqiirka qaladaadka siloon iyo hawlaha suuban intii aad kala socday xilli intaad suganaysiiyo midkaad siisan lahayd oo sahminaysay barbaarta inta kaa saray meel
oo macidiisa sakiintii kugu sayray sunta sambabkaaga dhaxdiisa qulubtii aadana seexday saray ay waligaa ma ku saaqay jacayl sadka unta laqootiyo hordadii ma ka soontay cidii kugu sokaysiye ma ka soo ay dadkii ahmed qeyra walka haye ilaahay keen fudaaya war jacaylka ahmed oo kale kan gabdhaha lagu qiyaamo waaye waayahan qiyaamada jacaylka abdeed bay si noqotay nin oday ah oo xasle ayaa gabdhaha kale taleefanada markuu seef galeysanayo wuxuu magacyo uga dhiga jiray magacyada hay'adaha si aanay xaaskiisa u fahmin marka ay taleefankiisa barbaarayso taleefankiisa day eegtana waxaa ku jira magacyada hay'adaha dalka jooga oo dhan UNDP WFP UNICEF Save the Children IOM DRC DDG Halo Trust UNHCR iyo qaar kale oo badan wuxuuna yiri maanta run haday soo wacan xaaskeygu ma shakido oo waxay moodaa qoloyinkii wada shaqeyntu naga dhaxaysay mararka qaarkoodna iyadoo gacanta ku haysa ayuu soo dhacaa markaasay ila soo carartaa waxay tiraa xabiibi UNICEF baa ku soo wacaysa markaasaa waxaa yiraa buu yiri keen xabiibi waaba qoladii aan caawa shirku la balansanaa hotel hebele nin saaxiibkiisa oo la sheekaystaa wuxuu weydiiyey sida uu magacyada ugu kala dooray wuxuuna ku jawaabay IOM kuwa qurba joogta aan ku qortaa UNICEF gabdhaha wax bartaan ku qortaa kuwa dabeecadda xunna waxaan la baxaa halo trust iyo mine action oo hay-adaha miinooyinka la dagaalama laakiin waxaa ugu darneed markii saaxiibkii uu weydiiyey WFP ayaad u doortay markaasuu wuxuu yidhi WFP gabadhaana la baxay waxay ahayd tii ugu darneyd habeena cashay surracnay markaasay waxay dalbatay hal daylaha iyo hal digaaga ay saxan bariis iyo barbaasta intaan cashada la keeninna waxay dejisay saddex galaas oo cabitaana iyo maraqii rooti miiska saarnaa markaasaa waxaan u dooray magaca hay-adda cunada adduunka ee WFP war waxaan maqli jiray xubidii nafteeda jacayl xaasideen waaye cabdikuuse ma faamli xaasid baad noqoto reer ibad madaxaysu gelisay maanta war magacyada ragga taleefanka ugu qoran run ma wada aha miyaa ujeedadu meega araga aylan aasha ali ka qoradaayo faadamana faysal ka qoradaw war nin wax qarsaday aamin buu bidaye maxaa idin ku diray adinka aryaada ninku marwadiisa inuu qayaano yaa baneeyey ayadu inay mobilkiisa baadha yaa baneeyey marka keliya baantu bannaan tahay waa marka naf la badbaadinayo oo taliya camee ha lagu qorto baa leedahay war qoondada dumarku waa geedka go'an wariyaa dadka isku dirin ina deganaana la rabaay aryaada u sii daaya wuu qabaa u sii daaya miyaadan maqli jirina war waxaa kale la yidhi xaasaska layskuma diree dagaal gabadh iyo ninkeed xaggaa dabka uga shideen ma diinteydaan aqoon war arrimaha qoyska faraha kala baxa dalkaa loo shaqeeyo.